maamulkii macalimiinta jaamacadda Camuud ayaa maanta hoolka shirarka ee jaamacadda Camuud waxa ay maanta ku qabteen munaasibad isugu jirtay soo dhoweyn iyo hambalyeyn. Ardaydii sanadkani ku guulaystay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka qabsomay Somaliland, gaar ahaan ardaydii sanadkani ka baxay dugsiyada sare ee gobolkani Awdal, waxaana munaasibaddan iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay ka hadlay maamulka macalimiinta iyo hormoodada kala duwan ee jaamacadda Camuud, waxaana ay yidhaahdeen: haddii aad cisi dooni ama amal dooni, iyagaan asilmayna Camuud laanta ku qaado. Jaamacadaha wadanka oo dhan waa wada jaamacad, laakiin waa jaamacadda jaamacad loo waayey weyn. Haddaad Camuud ka soo baxdo, waa la sugaataa, waxaa lagu ehlo sharaf ii weyn. Haynaga muuqato ehel sharaf ina tihiin, haynaga muuqato. Waxaan ilaahay ku soo dhawaaday jaamacadda Camuud. Qaar baa markay sanadka saddexaad jaamacadaha kala socdaan ayay dib jaamacadda Camuud kugu bilaabaan, iyagoo saddex sano jaamacad kala dhigtay ayay wax fahmaan oo ay dhegaha taagtaagaan. Kolkaasay idhaahaan fareshka nagu celiya, kolkaasaan dib faresha soo qabnaa, iminkama booro. Waxay isku yidhi odhan doonaan jaamacaduhu waa isku tayo. War isku tayo maahina, qaar baa taywaana, waxa taa kan ujeeddada laydigu yeeli waxa weeye oo keliya waxay horta hambaliyaha ugu weyn waa dhaqan aanu lahay markay ardaydu sagantani ka soo baxda inaanu halkan iskugu yeerno la hambaliyayo. Imika waxa weeye afar bilood baad nolol kale ku jirteen, imika jaamacad baad u diyaar garoobaysaan. Waad wixii maanta ka dambeeya waad fikiraysaan, joyskiisaan samaynaysaan, balaa intiina badan qaar baaba guur ku fakirayaan u malaynayaa jaamacad baan anniyada ku hayna. Laakiin wax bartaan idinta idaan tallaabo kala qaadeen. Qodobkan idin xasuusinaya waxa weeye, sidii dugsiyadii sare dhexe hoose loo gudbi jiray iyo sida loo gudbo jaamacaddu way kala duwan tahay. Wax ka duwan ayaa jira. Waxaa jira jaamacad ood la kulmi doontaa adiga oo aan weligaa dhicin hal kooras, adiga oo aan dhicin oo fasalkaagii lagaa reebay ayaad la kulmi doontaa. Waxaa jiraya adiga oo koorasyada qaar dhacay oo aan fasalkaagii ka hadhin ayaa jiraya. Waxaan idiin ogahay arday wanaagsanaan jirtay sagandarigii ayaa laga wanaagsanaan doonaa imika. Waxaa laga yaabaa inuu isbiidhkiisa isdhimo uu wax ku akhri jiray, ku kale oon wakhtigaa wax fahamsanayna inuu isbiidhkiisa kor soo qaado ha la yaabina. Wax badan baa isbedeli doona marka halkan lasoo galo. Horey laydin soo dhaweeyo oo laydinku habaneeyo guushii aad ka gaadheen imtixaanada dugsiyada sare waay qaardayn kii wax jiraa soo gudbi soma markaa taasoo aan ku habaynayaa waana laydin ducaynayaa. Waxaad samayseen mar labaad choice fiican baad samayseen. Markaa soo gudubkii aad soo gudbi waan habaynaynaa, doorashada aad samayseen saxdana waan ku habaynaynaa. Ardayda ka soo baxday sagandariyada gobolka Awdal waan habaynaynayaa iyagoo waqti adag weliba ka soo baxay. Jaamacadda Camuud waa jaamacadda aad arkaysaan, waa jaamacadda aan anugu ka soo baxay. Dhaha iyo wiilashaba si siman baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada jaamacadda, waa meel aanay cidna idin kalahay. Waxay la tartamaan marka koowaad, waxay la tartamaan inamada kalaaska hadday ugu horeeyaanna free waxaa la siiyaa scholarship, haddana mar labaad waxaa la siiyaa inanta hablaha ugu sarreysa. Dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa dadka ku soo biiray buu ka yimaadaa sidii loo kale. Ismaanka waxaad ku biiraysaa 13 kulliyadood ee lagu sheegay ti aad doorato, kuwaasna way kala duwan yihiin xagga qiimaha. Qaar baa lacagtoodu waxoogaa tahay, qaar bay aad u hooseysaa oo aada ugu jeliyey, qaar bay dhexdhexaad tahay. Taana waxaa laga fikiray waxa weeye waalidkaa laga fikiray. Aad baan inii soo dhaweynaynaa. Wixii xafladan ka dambeeyaan dee in badan is odhan doonaa hadday shuruucda noqoto ama xagga disiplinka laga hadlayo ardayga. Laakiin maanta waxaan halkan isugu nimidnay oon inaan inii hambalyayno kaalinta fiican eed ka gasheen imtixaanaadkii natiijada aad keenteen unbaan inigu hambalyaynaynaa. Kolley aad baan inii soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda waxaan soo sheegaynay oon shuruuddaabay ahayd intaa wixii ka dambeeya. Marka aad arday Camuuda ka mid noqotid gebagebadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay hadalkana soo gunaanaday gudoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleeban Axmed Guuleed. Aan aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa
inaad doorateen ama dooran doontaan, iska caadi weeyaan, ama dooran doontaan jaamacadda Camacuud. Inta aad joogtaanna waxaad ku arkaysaan heerkaad qarshaan. Kulliyadaha halkan ku yaalla waa laydin sheegay, magaaladana kulliyadii caafimaadkii baa ku yaalla. Waxaan maanta cashirkii ugu horreeyeen bilownay ee aan ku bilownay labada kulliyadood ee businesska iyo educationka, waxaan ka gaadhnay ilaa intaa maanta isa soo gaadho 14 kulliyadood oo digriga koowaada iyo sannadka aad gelaysaan oo sannadka ugu muhiimsana ee freshman department-ka, waxna waa ka baranaysaan, waana nala dhisaysaan jaamacadda. Sabir baad nagula dhisaysaan, ood noo dulqaadataa kol wixii naga dhiman, inaad wixii iyada sumcaddeeda sii fidisaan, in qulxinteeda bilicdeeda aynu wada hagaajinno oo loo wada sameeyo jaamacadda sidaa u qurux badan dhulkayga landscape-ka, meelaha loogu talagalay in lagu tuulo waxyaabaha qashinka iyo intaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sidaad maanta u qurux badantihiin ee asluubta u leedihiin Camacuud University intaad joogtaan in la yidhaahdo ardaygan akhlaaqada wanaagsan leh xaguu ka soo baxay jaamacadda Camacuud ba ka soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyn iyo hambalyeyn waxa dheeraa munaasabadani in ardayda loo hoga tusaaleynayay isla markaasina loo sharaxayay waxbarashada kala duwan ee muhiimka ah ee taala jaamacadda Camacuud. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Kalsoon TV, magaalada Buurama.